sii wadan doonaa barnaamijkeena shalay soo inoo bilaabay ee ahaa naqra litanmi cuqulana ee musaabaqada ahaa shalay barnaamijkaas waan soo qaadanay maantana qaybteedii kana soo qaadan doonaa insha Allah waxaana soo booqday oo marti sharaf maanta inoogu ah Abshakuur Abdilaahi Aare oo ah yani doctora wata doctorna ah shariica wal qaanuun doctorka ah waxaana ku soo dhaweynayaa doctor Abdishakuur bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam marka koobaad waxaan leeyahay dhamaantiin assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhamaantiin jimca wanaagsan baan leeyahay maanta halkan uma istaagin inaan kelmad weyn ka soo jeediyo ama kelmad dheer aan soo jeediyo laakiin waxoogaa walaalaha codsaday awgeed inaan bal kelmad yar oo kooban aynu maanta isnidhaahno kulli wixii waana iyo cashira culimadu waa inoo dambeeyaan oo in la hadli doonaan laakiin anigu waxaan doonayaa maanta inaan soo qaato keliyaata hal tusaale oo ku saabsan taariikhda islaamka kaasoo markaa inagu dhiirigelinaya kolley dee dhammaantiin waxaan filayaa inaynu dee arday wada nahay muxuu ahaye loona baahan yahay dhammaantiin inaynu dadaallo wax akhriskuna uu yahay dee shayga koowaad ee ardayga cilmigii u furi karaa marka maanta waxaan idinkala hadlayaa qofku inuu wax akhriskiisu uu hami yeesho marka bal qiso ka yar duwan wax akhriska ayaynu soo qaadanaynaa in aan waxba baran markii hore muxuu ahaye shaqooyinka maanta la tilmaamo ka shaqeynaya malaha kuwa ugu hooseeya haddana wax akhriskii halka uu gaadhsiiyey baynu bal isla eegaynaa insha allahu tacaala in yaro kooban marka kelmaddan waxay u badnaan doontaa kelmad waana aynaynu isnidhaahno waayo bismillah ninkaasi waxaa magaciisa la odhan jiray horta qisadu waxay ku saabsan tahay ee ka dhacday waa andalus weeyaan waa waddankii weynaa andalus la odhan jiray iminkana loo yaqaano waddanka Spain baa la yidhaahdaa waddan waxa weeyaan 8 qarni wax ka badan muslim ahaan jiray laakiin maanta nasiib xumo mar dambe ay gaaladii ku soo noqdeen oo mar dambe waddankii dadkii islaamkii ay ka baxeen laakiin intii uu muslimka ahaa waddankaasi ayaa waxa dhacday qiso yar oo kooban oo qisooyinkii halkaa ka dhacaya baynu soo qaadanaynaa in yar waxaa jirtay 3 nin oo saddexduba waxay wada ahaayeen wax ka shaqayn jireen shaqada loo yaqaano dameer wadayaal bay ahaayeen waagaa dima jirin gaadiid iyo marka meel la rabo in la iskaga gudbo dee gaadiid baynu inagu imika isticmaalnaa ama alaab la soo qaadanayo laakiinse waqtigaasi dee dameerada shaqayn jiro gaadiid ka ahaa marka waxaa dhacday 3 nin oo maqaaxi ku noolaa maqaaxi yar oo magaalada ka fog iska deganaan jiray saddexdoodoo dameer la lahaayeen ayaa habeenkii markay soo rawaxaan iska sheekaysan jireen ka ninba waxba la isweydiin jiray oo la iswareysan jiray marka waxaa dhacday maalimaha ka mid ah nin iyagii ka mid ah oo magaciisa maxamed loo odhanayay ayaa wuxuu yidhi bal niyow saaxiibayaal waxaad ka warantaan haddii aan noqdo khaliifka andalus isagoo imika waa dameerle waa nin aad u liita ka warrama buu ku yidhi saaxiibadii haddaan noqdo khaliifka ugu sarreeya ama madaxweynaha ugu sarreeya ee andalus dhammaantooda ku wada qosleen raggii way la yaabeen aad buu la yaabeen markaasuu ku yidhi niyow ha igu qosline khaliifka haddaan noqdo labadiisii saaxiib la sheekaysanaya waa habeen oo waqti dambe khaliifka buu yidhi haddaan noqdo maxaan ku siiyaa macnaa maxaad iga codsan lahaydeen maanta haddaan madaxweyne noqdo waagaana khilaafada jirtay waxay ahayd alkhilaafa alumawiya bay ahayd alkhilaafa alumawiyana qofku dee siduu madaxda ku noqon karay waxay ahayd inuu qoyska ka dhashay kadibna dhaxal sugaheed dhaxalka inuu helo un bahayd laakiin si kale ku soo geli karayay ma jirin markaa nimankii aad buu la yaabay ninkii waxay istaageen caawa talow ninkani musakhraansan yahay maxaa ka siya markaasuu ku yidhi bal kaba soo qaado haddaan madaxweyne noqon lahaa maxaad iga codsan lahaydeen idinkaa maanta iigu dhow asxaabtaydii waxay idhaahdeen markaa kii ugu horreysay aduu markay uu ku celceliyey kii ugu horreeyey baa hadlo wuxuu yidhi niyow haddii aad khaliifo noqoto waxaan kaa codsanayaa 3 shay kow wuxuu yidhi qasrun maniif qasri aad u weyn inaad dejiso oo nimcaysan baan kaa codsanayaa buuri qodobka labaad in kaa codsan lahaana waxa weeyaan buuri khuyuulun asiilah iyo inaad isiiso fardo aad iyo aad u fara badan waaga fardaha dee gaadiid iyaguna ahaa markaa fardaha asiilka ee qaaligaana inaad isiiso iyo qodobka saddexaad 100,000 dinaarin min adahab 100,000 oo diinaar oo dahaba ayaan kaa codsan lahaa buuri markaasuu ku yidhi ninkii waad igu leedahay intaa haddaad iga codsatay kii labaad buu la hadlay markaasuu ku yidhi niyow ka warran haddaan khaliif noqon lahaa maxaad iga codsan lahayd ninkii kale niyow wuxuu yidhi malaa niyow caawa waxaad ugu tala gashay inaad iga qosliso sidaad ku noqonaysaa khaliif wejigaagu buu ku yidhi weji khaliif maaha maanta waxaa laga yaabaa haddaad tiraahday hebel waxbaan qabsanayaa ama waxaan rabaa meel inaad gaadho
dee dadka in badanoo waxaad arki doontaa kugu qosla oo dee kaa hor imaada markaasuu ku wejigaaga weji khaliifa ma ekee caawa maanadiga qoslinaysaa markaasuu ku yidhi kaba soo qaadba hadday dhici lahayd maxaad iga codsan lahayd buu haddaan khaliif noqon lahaa wuxuu yidhi hadday dhacdaba inaad noqoto aniga maalintaad khaliif noqotay intaad ii yeedho oo dameeri saarto suuqay soo dhex wareeji kadibna waxaad tidhaahdaa waa ninkani waa ninkii tuugga ahaa waa ninkii xoolaha ummadda dhacay waa ninkii muxuu cid iyaan la tacaamuli ninka dadow ninkaa iska ilaaliya intaa dadka ku dhabuudhi haddaad madaxweyne noqoto waad igu leedahay buu ku yidhi adigana way qosqosleen habeenkii sidii baa lagu seexday sidii bay markaa ku dhammaatay qisadii waxaa dhacday markaa ninkii maxamed ibnu caamir ahaa ee doonayay hamiga sare lahaa wuxuu sameeyey wuxuu yidhi niyow shaqadan imika aad haysahay ama heerka halkan maanta aad joogtahay kuma saamaxaya inaad khaliif noqoto dee waa dameer leh waxaa loo baahan yahay buu yidhi waa inaad isbeddesho markaa wuxuu sameeyey uu fikiray maxaad samaysaa buu kuri sidee ilan hadaf buu leeyahay ninkani target buu leeyahay mustaxiil buu muuqdaa hadafkiisu markaa laakiin uu fikiray wuxuu yidhi maxaad samaysaa wuxuu yidhi khilaafadu waa dhaxal reer bani umayana kama mid adigu waxa kugu dhowaad samayn kartaa waa inaad intaad ciidanka ku biirto oo aad boolis noqoto ama aad military noqoto kadibna aad xukunka afgembi ku qabsato saasaa maskaxdiisii ku soo dhacday ninkii markaa dameernimadii uu ka tegey boolisku ku biiray laakiin muxuu noqday dee wuxuu noqday nin soo jeeda ilan hadafku isagu leeyahay boolis oo nin adaga buu noqday markaa ilaahay wuxuu qadaray ninkii dee uu sii dallacaya askarinimadu dee maalinba meel bay taagan tahay maalinba xidig buu sii qaatay uu sii dallacay wuxuu noqday markaa taliyihii ciidanka qurduba magaalada qurduba oo caasimadii andalus taliyihii ciidanku noqday ninkii ilaahay wuxuu qadaray markaa maxamed ibnu caamir markii uu taliyaha noqday waxaa dhintay khaliifkii muslimiinta reer bani umaya ahaa baa dhintay waxaa markaa dhaxal sugo ahaa ilmo yaroo aad u yar oo magaciisa la odhan jiray hishaam almu'ayid ilmo yaroo wuxuu ahaa 10 jir u ahaa ninkaasaa dhaxalka lahaa markaa reer bani umaya way isku yimaadeen waxaa la yidhi niyow dee ninkaa hishaame aadka u yar waa ilmo yaroo 10 jira inoo noqon kari maayo baa la yidhi khaliife maxaynu samaynaa waa la tashaday waxaa la yidhi aynu samayno hal qof oo ilmaha yar ka warhaya ilaa intuu weynaanayana xukunka ku sima isagana ka warhaya oo albaabkiisa taagan waxaa dhacday markaa waa la isku laayey reer bani umaya waxay sameeyeen dagaal baa dhexdoodii ka dhex dhacay anaa noqonaya iyo macnaha waxay isku laynayaan ninka ilmaha yar ka warhayn doona waayo dee isagunbaa dowladda xukumaya waa la islaayey markay dowladdii baabi'i gaadhay ayaa waxaa la yidhi niyow raggii cuqaladii iyo salaadiintoodiiba haddana dib u fadhiistay waxay idhaahdeen hal qof aynu ka daynay 3 qof aynu ka dhigno macnaha 3 qof ayaa dowladdii wada maamulaya ilmaha yaree hishaamna way ka warhaynayaan 3dooduba waxaa dhacday markaa haddana 3dii baa la isku laayey anaa ka mid noqonaya markuu dowladdii baabi'i gaadhay dagaal weyni meesha ka dhici gaadhay ayaa waxaa dhacday haddana way isku yimaadeen salaadiintoodii iyo cuqaashoodii waxay idhaahdeen 3da nin ee aan dooranayno waxa go'aan lagu gaadhay 3da nin ee la rabo in loo doorto inay ilmaha khaliifka ka warhayaan 3duba in reer bani umaya laga saaro si aan la iskugu leeyin markaa 3 nin baa la doortay oo ka warhayn doona khaliifka kow waxaa la doortay ninkii markaa ahaa wasiiru dawla maxamed almasxafi baa la odhan jiray wasiiru dawla buu ahaa markaa waxaa kaloo la doortay hogaamiyihii ciidanka dhinaca militariga cabdullaahi ibnu abi khaalib waxaa lagu saddexeeyey ninkii iminka qisada aynu ku soo qaadanay maxamed ibnu caamir markaa ninkii dameerlaha ahaa wuxuu soo gaadhay 3da nin ee waddanka u taliya inuu mid ka mida noqdo waxaa dhacday markaa 2 bilood markay sidii ahayd ee xukunka sidii lagu hayey ninkii wasiirka ahaa ee maxamed almasxafi la odhanayay waxaa lagu helay khiyaano qaran waxaa lagu helay inuu tuug noqday xoolihii dowladda u dhacay kadibna waxa la sameeyey waa laga saaray xukunkii sidaasaa laga saaray isaga 2 isku soo hadhay hogaamiyihii ciidanka qaybta militariga ahaa cabdullaahi ibnu abi khaalib iyo maxamed ibnu caamir baa isku hadhay hogaamiyihii booliska ahaa taliyihii booliska iyo taliyihii militariga isku hadhay
labadoodii markaa waxa dhacday iyagina way iskhilaafeen dagaal caadi ah labadoodii ka dhex dhacay ugu dambeyntii waxa ku guuleystay maxamed ibn caamir markaa muxuu soo baxay dee waa keligii buu noqday isagii iyo khaliifkii ilmihii yaraaba isku hadhay wuxuu sameeyey markaa ciidankiisii baana waddan ka talinayay maalimaa ka mida go'aan buu gaadhay wuxuu yidhi dhammaan wasaaraduhu markaa waxay ku shaqayn jireen guriga khaliifka ay wasaaradaha dowladda ku shaqayn jireen go'aan ah wuxuu soo saaray in wasaaradaha oo dhan laga soo raro guriga khaliifka la keeno gurigiisa ama qasrigiisa la keeno halkaa muxuu la soo wareegay waa dowladdii oo dhan haddana sidee u socotay maalin labaad haddana go'aan kaluu soo saaray in dhammaan muxuu ahay khatmiga ama shaambadda dowladda halka guriga khaliifka laga soo bixin jiray wuxuu amray in qasrigiisa laga bixiyo haddana maxaa u soo wareegay dhammaan waraaqihii dowladda iyo amaradii soo baxay oo dhan isagaa soo wada saarayay maalin kale haddana go'aan kala soo saaray wuxuu yidhi waxaa mamnuuca in lala kulmo khaliifka ilaa aniga laysoo mara maaheen marka qofka doonaya inuu khaliifka u tagayay waxaa khasab noqotay inuu maxamed ibnu caamir soo maro kadibna wuxuu la baxay magac aad u caan ahaa oo taariikhda islaamka iyo kutubta islaamka aad uga caana wuxuu la baxay alxaajib almansuur alxaajib almansuur kutubta taariikhda islaamka waa magac caana weeyaan waxaa dhacday intaa wixii ka dambeeyey wuxuu sameeyey wuxuu go'aan ku gaadhay isagoo weliba la tashaday culimmadii markaa joogtay inaanu muxuu ahay khaliifkan yari uuna sii hayn karayn xilka marka wuxuu go'aan ku gaadhay in khaliifkan la tuuro isaguna uu noqdo amiirulmu'miniin iyo khaliifkii ninkii markaa hamigiisii sidaasuu kaga dhabeeyey marka isagoo khaliifo amiirulmu'miniina ayuu maalimaa ka mida wuxuu xasuustay labadiisii saaxiib uu sheego wuxuu niyow laba nin oo aan dameerlayaal wada ahaan jirno maqaaxi magaalada agteeda aan wada deganaan jirnay bal labadaa nin ha laysoo raadiyo waxaa dhacday markaa labadii nin baa baadigoob loo tegey waa la soo raadiyey waxa yaab noqotay labadii nin waxaa la soo helay iyagoo weli maqaaxidii un degan iyagoo weli dameerlayaaluna sidii uu kaga tegay un halkii un bay joogeen waxaa la yaabaa imika dadka qaarkood baa saasoo kalaa waxa laga yaabaa 10 years ka hor 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama ka badan halkuu joogay un jooga shaqadii uu ka shaqaynaya de labada nin nimankaasoo kale la mid ahaayeen waxaa dhacday markaa wuxuu sameeyey waa loo yeedhay labadoodiiba waa la soo fadhiisiiyey markaasaa waxaa lagu yidhi nin ma xasuusataan buu yidhi habeenkii aynu wada hadallay saddexdeennu aynu wax isweydiinay soo nin waliba wax ma dalban weli waxa garab fadhiya wasiiradiisii iyo raggii umaradii iyo rag badan baa garab fadhiya weli wuxuu yidhi nin walowba labadiinaa nin bal wixii aynu isnadhay maqashii kii ugu horreeyaa hadlay markaasuu yidhi nin aanu waxaan kaa dalbaday haddaad madaxweyne noqoto ama khaliifaad noqoto qasri ballaaran iyo maxaa kaloo ka codsaday fardo qaaliyo oo badan iyo 100,000 oo diinaar oo dahaba saddexdaasaan kaa codsaday buuri markaasuu yidhi saddexdaba ha la siiyo qasriga hebel halka ku yaalla adigaa leh fardaha meel heblaayo joogana dhammaantood adigaa leh 100,000 ee diinaar ee dahabkaana adigaa leh buu saddexdiiba waa la siiyey ninkii kale loo soo jeestay ka warran baa niyow maxaad codsatay maalintii markaasuu yidhi yaa amiir almu'miniin sheeko hore ahayd sheekadaasi war laga soo gudbabaad war dhammaatay naga daa maybu ku yidhi ilaa aad ii sheegto waxaad codsato dadka maqashiiso wuu ku adkaystay wuxuu yidhi niyow habeenkii waxaan codsaday haddaad khaliif noqoto inaad dameeri dul fuushiiso kadibna suuqoo dhan aad isoo mariso kadibna aad tidhaahdo ninkaasi waa ninkii khaayinkii ee ummadda xoolaheega dhacaye ha laga digtoonaado cidoona ninka ha la tacaamulin intaana ha loo sameeyo buuri isagana xataa yaclama ana allaha calaa kulli shayin qadiir si uu ogaado in ilaahay wax waliba uu awoodo ninkiina sidii baa loo sameeyey marka qisadaasi iyadoo kooban maxaynu ka qaadanaynaa dee qofku maanta halka uu joogo si kastay u adag tahay waxa laga yaabaa maanta ninkaas maxamed ibnu caamir inteenna halkaa fadhida iyo walaalahayna daawanayaba in xaaladeennu ay ninkaa ka fiican tahay oo xaaladda mustawaha aynu joogno xagga cilmiga iyo xagga maadiga dee ninkaa maxamed ibnu caamir inaan dhaarno ayaan filayaa dhammaantiin
marka ninkaas isagoo halkaa jooga ayuu halkaa gaadhay marka waxa ugu fiican inuu meel maanta ku gaari karnaa waa maxay waa inaynu wax akhrisano waa inaynu wax isbarno laba mid uma markaa noqonaynaa laba qof mid uma noqonaynaa inaad maanta aynu go'aan gaadhno oo cumriga wad arkaysaan waqtigu siduu degdegayo durtaba sanadkii cusbaa bilaa tegey inaynu markaa aynu ku dadaallo inaynu waxbarashadeennii iyo aqoonteennii aynu horumarino oo nolosha meel ka gaadhno iyo inaynu halkaas sii joogno oo sanad waliba inoogu dul dhammaado dee labaduba innaga inoo taallaa marka naftayda iyo nafaheennaba waxaan ku waaninayaa aan maanta sheekh diin sheegi karo wax laga qaadanayo miyihiin laakiin haddana macnaha inta aan inagoo muxuu dhammaanteen dee talada waynu isku leenahay maadaamanu walaalanahay waxaan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa in aynu dadaallo inaynu akhriska aynu badsanno inaynu wax akhrino unbaynu ummadaha kalena kula tartami karnaa maanta qofka readerka ee wax akhriya unbaa hadhow liidar noqonaya oo ummad hogaamin karaya aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ay dhegaysateen walaalaha soo qaban qaabiyey barnaamijkana iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin jazaakum allahu khayran